Waa hagaagda hooyo intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee SNTV markana u diyaar garoobo warkii oo dhan. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal kadib kulan ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa saaka wadahadallo miro dhala ku yeeshay aqalka madaxtooyada Kenya ee Nairobi. Ajendaha wadahadalladan oo ku koobnaa xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iskaashiga labada dowladood, kaasoo ku dhisan is ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xiriira dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, iyo isusocodka dadka iyo ganacsiga. Wadahadalladan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolku isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ah, gobolkana looga saaro si gobolka loogu soo rogo nabadgelyo iyo xasilooni. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay uga mahadcelinaysaa ra-iisul wasaaraha Ethoobiya Mudane Abiy Axmed kaalinta uu ka qaatay wadahadalladan dib loogu yagleelayo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaas ayaa lagu yiri warkan oo laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya.